سن داود الكسود ولا برنامج كهاد راع أو حلفنا وكلي أتقدّاوتون تلفزيون كهالن كا والله بدأ أتقدّاون دنتان وحقيب كنا قن دورنا تريها عيدا كبوليس كصوماليات وحوشي إن عدالة اللهور كين دونه كهيه برع ضهاي دوان عيدا كبوليس كو أي عن تكسود جين فافهين أيان إذن كجاهينا والله بدأ كلي كوجر دونا برنامج كهاد راع وح كم إن قن دونا مدحينها دول تقبلت وكونفر قلبات يا ما أنت سرسمي أفرج الفرقة سدحاد قلها وكيل هذا دول تقبلت كونفر قلبات احنا دين سو قد من دونا فافعين الى ذا والحريرة كلا فرقة سدحات قولها وكيلة دولة قبلتك كونفور قلبيت وصرس ميا مانتا لو دافره اسلام مانتا مقالة المقدشو وحا لقود دافره سياسة دا قرب جوتا اما شركة سياسة دا قرب جوتا خارنك الصوماليات هدبا محو اهمية دا وكفر ديا شركة ايان عاو سيقارة وفلان اين دونا وحان اتياد اهم اماد علنية وبرامج كانت لقيب قليا استاذ فارح محمد عبد الله او كميدا اخويا هذا كنا مقالده مقدشو اسلام مركانا اخويا اسغو دلكه كسوغنا غودهان وحنا كسوبرتي سدو كان سكايب كا وحا كجيره اخويا محمد نور قليمو او سدو كان اسغونا قرب جوجته الصوماليه دلكه انجليزكا كسوغان برامجكا موضوع اسينا عاوس غار ويغ دونا بلسي ان كو بلابو تريها عيدنك بوليسكا الصوماليه جنرال عبدي حسن محمد حجار أي شيء إن عدالة لوركين دونه كحي برعدة هاي دوان أي إذا ماذا بوليس كوك عن تقصو ديجن وحوش شيء إن إذا ماذا أي سدوا كله كرة جوجان كحك له أو يق برعدة قواس أو يق دعو جيست شعب كنول دمويين كقبل كبنادر وحيا وبدنا أمنجا هرمرين عيانا نس كجارني وأمنجا عظم ليست وحيا بي كدعي شري مقالنا مقدش عاصمة ده dowrkii bilowda u dambeeyay amaan ilaah ba sanadka horantii ilaah deerta alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaah ba mahadla hadana waad ka wareysan tuugada habeenki bacaajada dadka ku dhaca kuwii u dambeeyay shalay waa la soo qabtay inaad ka wareysan aan u maleeyay ki media wareegayay muxuu aha dukaamada moobalada kala baxayay ciidanka booliska soo qabtay barina maxkamad baa la saaray kaliya ismaha kuwa badan oo degmadan kaaraan la yiraaho degmada hodan la yiraaho wada jir degmooyinka ugu culus aan sheegayo bataqaana ay wax subateen qofkii lagu qabtay ama askari ha ahaado booliis ha ahaado military ha ciidamada amniga shacab ha ahaado isagoo duruubta noocaas galaya maxkamadda la geynaya waad naarki doontaan isniinta ama talaadada iyadoo live maxkamadda laga saaray aad biyaad baan waxaan ugu mahadcelinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee habeenki soo jeeda taliyaha qaybta guud ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliyaasha waaxiyaha iyo taliyaasha saldhigada waa habeen iyo maalin habeenkii soo jeeda maalintii soo jeeda wadooyinka la dhisay waa aragteen amni iyadoo la ilaalinayo dad la leeyahay meelba la idin dhisayo wadadii afgooye waa furan tahay waxaa hadda lagu tagaa maray 20 daqiiqo 30 daqiiqo wadadii balcad wax yar ka dhim dadka ummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan booliiska inay gacan u noqdaan oo muxuu aha la shaqeeyaan booliiska maxay yelee wadada balcad ee hadda waxa la yiri 3 saac baa loo socdaa balcad hadda kala bar waa la dhisay goorna waxay noqonaysaa 20 daqiiqo ilaa 30 in lagu tago dadka muxuu aha shacabka waxa la rabaa inay darahooda ilaashadaan iyaga la rabaa booliisku intuusan imaanba inay yiraahaan wadooyinkan aan ka hadalooday oo iska qabtaan cadawga iska qabtaan General عبدي حسن محمد حجار أيها تريها عيدنك بوليسكا وسوي شيء إن عدالة دلور كين دونه كحي برعدها يدوان عيد ماذا أمانك هي قعدت كسوريين كواس ودباتوين أي كم يدين دع أوجي سنة شعبك كنوا الغار كم يدد موين كقبل كبنادر ودي برامج كذا رع خي بيسي ورا يعني كوجود جرنا مركن بيد بها دي إنه يجنو مدح بينها درود قبلت كونفرق البيت سومالي يا مدن عبد العزيز حسن محمد لفت جرين أيام أنت الرسمية أفرج kal fadhiga saddexaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed kala fadhigan oo isagu ah kii saddexaad waxa ka qayb galay sidoo kale wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka xildhibaano labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo kan dowlad goboleedka koonfur galbeed hadaba sifa faahfaahin dheeraad ah aynu wax badan uga ogaano kala fadhigan saddexaad ee maanta furmay iyo waxyaabaha u qabsoomay golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed kala fadhigii labaad ee soo ilaaday waxa hadda qadka taleefanka si toos ugu jira oo magaalada Baydhabo ku sugan habdhowraha golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed xildhibaan Cabdul Qadir Xasan Joker oo hadda qadka ku jira xildhibaane soo dhawow marka hore waxa aad ku bilowdaa waxyaabaha u qabsoomay fadhigii kala fadhigii labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed
horta dhammaan waa idin salaamaya shaqaalaha ama shaqaalo idaacadda iyo TV-ga qaranka Soomaaliya idin salaamay meel walba isan roogtan. Horta intaana kenka galna kalfadhiga lamaad walaa qobsami golaha wakiilada dowlad galbeed koonfur galbeed Soomaaliya weyba matale bulshada reer koonfur galbeed Soomaaliya meel walba iyo roogan, iyadoo dastuurka koonfur galbeed qodobshi 4-aad oo meelo keediya tan kale weyba kan sheega golaha dowlad galbeedka koonfur galbeed Soomaaliya weyba dejiye shuruucda, sidoo kale weyba la xisaabtame xukuumadda. Marka dhinaca kale madaxweyne Kingala golaha wakiilada dowlad galbeed koonfur galbeed Soomaaliya kalfadhiga lamaad weyba hunqabsamay sharuucyo badan oo ansaxiyay oo ka mid ah miisaaniyadda dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya 2021. Sidoo kale weyba ansixiyeena sharciga canshuuraadka, sidoo kale weyba ansixiyeena sharciga hanti dhowrka guud ee dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya iyo shuruucyo kale. Waagartay xildhibaane, howlahaas marka laga soo gudbo kalfadhigii labaad qabsoomay, kalfadhiga saddexaad maanta ayuu si rasmi ah u daafurmay, maxaa qorshayaa oo hor yaalla baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee kalfadhiga saddexaad ku saabsan? Eda maasanta wayba horyaale sharciga dhulka, sidoo kale wayba hadii yaale sharciga shaqaalaha oo shaqaalaha yari oo dowliga aan hayna, sidoo kale wayba yaale sharciga kalluumaysiga iyo shuruucyo kale. Xildhibaan, marka la fiiriyo maadaama golihii wakiilada aad tihiin oo sharci dejintii aad tihiin, hay-adaha kale fulinta iyo hay-adaha kale ee garsoorka oo iyaguna ka madax banaan hay-adan sharci dejinta ah, isla xisaabtanka aad la sameysaan hay-adaha kale waxaa leeyahay ma gaarsiisan sidii loo baahnaa? Maxaa hortaagan baarlamaanka inuu isla xisaabtan ku sameeyo hay-adaha kale? Walaalow, laakiin doogaskaari may dheeraayso horta usikanagadaas way jaasa ma jara dhe meeluhu dunidu way hormalay way jaray walmeedii la eraw sharuucda oo sheegada ama oo la xisaabtanka una la xisaabtamaana golaha sida wasiirada ama hay-ado oo aad hadda sheegtay la xisaabtamaana waledu way la xisaabtame, hatana way la xisaabtamahay markii koobad in sheegi hordhac koosi golaha koonfur galbeed Soomaaliya dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya in iyo yacni la xisaabtamaayan in sheeg golaha wasiirada la xisaabtamaayan hay-ado la xisaabtamaayan oo un ayin bulshada reer koonfur galbeed iyo matalayan sida oo sheego qodobka dastuurka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya qodob shay 4-aad. Xildhibaane, ma jirtaa in xildhibaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed ay Muqdisho iyo magaalooyin kale isaga sugan yihiin oo aysan xaadirinba fadhiyada golaha wakiilada? Horta si aad ogta geega way furmay kalfadhigii saddexaad, xildhibaanka hoob oo kalfadhi oo furunya way ku sugunyaa mayl eraayso magaalada Baydhabo oo mayl eraay dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo hadda fadhisha caasimada lamaad, laakiin way kii sheegay iyado baarlamaan furun in xildhibaan uma qonayn ilaa ma xildhibaanka oo dhibaato jirto guddoonka fasax siiyo warqadkaada goonisha, laakiin xildhibaan oo yacni Muqdisho isku rogow ama xildhibaan oo meel kale isku rogow ma jir ilaa ma xildhibaan shaqalan diri ama xildhibaan oo dirin oo yacni og guddoonka og. Aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa habdhowraha golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed xildhibaan Cabdulqaadir Xasan Joker oo khadka taleefanka igu waramayay isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarun jugmeel gaarka u ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Qodobada kale haddii aan ku sii socdo ee hadraaca maanta, waxaa magaalada Muqdisho laga daafuray shirka siyaasadda qurba joogta qaranka
الصوماليات وحنا الشركة رسمية أدها فري وزير دولها وزارة دارمها دي بدها حكومة دا فدرالية الصومالية مدن بلال محمد عثمان وحنا وشركة كشيء إن لوبه هي إن قرب جوكتو أي سيدة الجريان هلا هريا لا سيدو كله وحالك تكجدي وزير كردون بل وزير دولها أرمها دي بدها أيان إدي سو الدنيا عد كيسو اللي حيرة فرتان كشركة وحشرف إياه إن أنا نيجو مثلا يا بهو أنت وزارة دارمها دي بدها aan halkan ku dhaafro siyaasada qaran ee qurbajoogta wasaaradda qurbajoogta Soomaaliyeed waxa xaqiiqo ah inuu dalku baahi rasmi ah u qabay in la helo siyaasad qaran oo ku wajahan qurbajoogta Soomaaliyeed baahida loo qabo dhinac walba marka laga eego awgeed qurbajoogta Soomaaliyeed waxay sida aan wada ognahay kaalin muhiim ah kaga jiraan dib u dhiska qaranka een runtii waxaan inta aanan si dhaxgelin qodobadeeda aan jecelahay inaan sidoo kale u mahadceliyo qurbajoogtu waxay noo keenan lacag baan niri waxay noo keenan aqoon waxay noo keenan khibrad laakiin dadka ay ka soo qaadeen lacagta ama nabad galiyay ama wanaajiyay ama dajiyay ama waxa ku barteen wadamadaas waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin waxaan naga mudan yihiin amaan sababtoo ah fursadaas ma aysan heleen hadii aysan ayaga wadamadaas soo dhaweyn marka waxaan leeyahay وزير الدولة وزارة دارمة هدي بدأ أيها مدرنا بلال محمد عثمان أو شركة مانتس الرسمية ودافري سيدو كلا وزير كجرجار كأي مارين تمسيبوين كحلبان قديجة محمد ديرية أي شركتي إن لو بعينها إن قرب جوكتو أي موجيان كالين تو دل جعل ك إسلام أركانا أي مهمة إسك سهران أما أهمية جوني أي سيان دبوريس كدل ك يدو أولاد دلنا تي قرب جوكتو in ay la qaybsadaan hawlaha kale ee horyaala ee dadka ku sugan dalka gudhiisa kaso qad America ka imaanay ama Yurubta kala ka imaanay tarinsad baad dalal ku tahay passportkan aad wada timiya dalkan ah ma Turkiga hadda Soomaarti hadda Ethiopia Soomaarto waxaad aadaysaa meesha ajaanibta kan marka ay maatood kan idiyan ka wadato waa ina meesha ajaanibta shirkan waxa laga faa'iideeyay oo ay ka noqoto hadii kale dalka ku ogole labada passport qaadi ku soo gal from dalkaaga uga soo bax adar rabto turkiga iyo ethiopia meela transit kale u yeesto ku soo gal reeb ka badi kanna inta uu isticmaal laakin anaga waxaan ka rabna adoo soomaali ah dalka ina soo gasho dastuurkaaga ku sii soo inta waxaan isii dheer wasii dareemi lahayd in xariis tan ka dib idinku jirta ka bedelan oo aad dalka ku sii duminaysaan ayaa aan la idinka dhaxli lahaa oo ereygaasa sax ah slogan aan ka dhiganeynaa qurba joogta waxay gacan ka geysteen sidii aan nidaam loo heli lahaa loo heli lahayn waayo qof la arkaba qabiilkeeda gabar kasto gabdhaha ugu fiican ha laakiin intii wiil intii gabdhoodii hooyadoodii aabbahoodii u nool yihiin ay qaadatay intay joogeen waa masruufaysa sooma inta aan bay ku fiicnayd waxaan rabaa inaan qaadano inay u soo jeestaan arrinkaas iska isaga ah dadkeena marka gudaha jooga ayaga idin kama laha dalka laakiin sababti aad ku lahayd adiguna keenso hadii Allah awood leh u golaado wasiir Khadija Maxamed Diiri wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ay ahayd hadaba ahmiyad noocii ayuu shirkan ku fadhiyaa maxaas ku soo beegay xilligan ayaan si gaar ah u falanqeynaa caawa waxaan barnaamijka naga qayb galaya ustaad Faarax Maxamed Cabdullaah oo aqoonyahanada ku nool magaalada Muqdisho iyo aqoonyahan Maxamed Nuur Qalimo oo dalka Ingiriiska ku sugan labadiinaba si wada jira u soo dhawaada and thank you so much Adam Hassan Taib Sayyid and waad ka maasan taa Qalimo waa daaimo qalisa soo dhawow waa qalimo aad baa ma san tahay aan kugu bilaabo qalimo shirkan maadaama qurbo joogta ay isugu yimaadeen muxuu ahmiyada uu ku fadhiyaa shirkan bismillaahir rahmaanir rahiim markii ruuxan salaamaa dadweynaha daawanaya Soomaaliya meelba ay joogan marka labaadna adiga iyo teamkaaga ee daadheenaya Soomaali National TV programkeedan ugu talagashay qurbo joogta iyo barnaamijka maanta ka furmay Muqdisho ayaan maareeyay oo maad cilmiya hadii aan marka hore jawaabtaada anigoo iyada waafi ku siin doono ku soo noqon doono waxaan rabaa horta inaan dadka walaalaha ama Soomaalida
kuwa qaranjooga iyo kuwa Soomaaliya markii dagaalku dhacay ku harayba inaan fahamsiiyo horta qurba joognimada waxa keenay duruufaha dhacay ee jiray ee ma aha wax fantasy ah ama choice oo aan iska dalbanay oo aan iska aadnay dibadda iyadoo wadanku nabad yahay ee waxa qurba joognimada keenay waxa dagaalkii dhacay sokeeye ayaa nin walbaaba naftiisa ula cararay taasaa keentay in dibadaha la tago mar haddaad meel tagtana aadan ogtahay inaad berigiisa damaadan ku noqonayn waxay noqonaysaa in naftaada aad horumariso iyo caruurta aad wadato oo aad aqoon iyo waayaragnimo wax walbaba aad maaragtay wadankaa ka dhaxasho taa ayaa maaragtay ee maanta nagu kaliftay inaan dibadda joogno maaha maaha in fantasy inaan u aadnay ama holiday nagu fogaaday inaan joogno taasi waa arartaydii hore oo ah in qurba joognimada ay nagu kaliftay duruuf ee wadanka inaan nacnay kama inaan tegin isagoo nabada kala socda ee barwaaqe iyo nabada jirto jawaabtaada aan soo noqdo marka qurba joogta leeyahay qurba joogta waa soomaalida dibadda u baxday laakiin wadanku waa wadan maaragtay dhammaan qaran joog iyo qurba joog ay wada leeyihiin soomaali yacni wax qof alla qofkii af soomaaliga ku hadla ama dhalashada soomaali ama qoomiyadda soomaalida u dhashayba wadankaasi uu leeyahay marka dadka qurba jooga ee maanta ka samaystay wadahadalkaas ama shirka isugu yimidna dabcan kulleyta ujeedooyinka ay leeyihiin waxay tahay sida wadankooda ay ku horumarin lahaayeen sida barnaamijyo horta qofka qurba jooga wuxuu wataa waaya aragnimo uu kasoo dhaxlay wadanka uu tegey aqoonna wuu wataa damac ku jirana wuxuu yahay in wadankiisa waxaan uu ku arkay dibadda ama qaabka uu maaragtay isleeyahay wadankaagu sidan way ku wanaagsanaan lahayd ama waaya aragnimada inaad geysa ama aqoontan aad baratay inaad wadankaaga uga faa'iidayso maadaama hadda sidar uu ka fiican yahay nabadda soo yara hagaagayso oo civil warki dhabta ahaa waagii marka hore uu qarxayba oo kale aanan ahayn weli 100% uunan ahayn haddana wuxuu jecelayaa qofka inuu wadankiisa uga faa'iideeyo marka qurba joogta soo noqotay waxay wataan fikrado wadanka ku horumari karo waxay haystaan waaya aragnimo waxay haystaan waxyaaba ay soo arkeen waxay soo barteen dadka soomaaliya usii dhabar adeegay qaran joogaana iyagana u adkaysa u dhabar adeegay in soomaaliya ilaa ay dib uga soo noqonayso ilaa maanta heerka ay joogto u dhabar adeegay wadankan ka soo bixina iyaguna aqoonta way leeyihiin laakiin waaya aragnimada waxaynan lahayn dadka qurba joogta ah waayo ninka qof qurba joogta wax badan buu istaa u waaya aragnimada wax soomaalidu ay tiraa niman dhul marin dhaayo male laakiin waaya aragnimadaas waxaa la yidhaha dunyada budaqaba iyo biyoqaba way isu baahan yihiin waa kugu soo laabanaa waan ku siin doonaa ustaad faarax nala jooga ustaad faarax oo isagu dalka meelna aan uga bixin waxaana ku bartay marka la fiiriyo waa aragnimada iyo aqoonta qurba joogta ay la soo laabteen mala qabtaa qalimow in aqoontaas iyo aragnimadaas ay dalka u gelinayaan oo ay dib u dhisayaan ayuuba mahadsan tahay marka hore waxaan jeclahay inaan salaamo dhammaan tiibka SN TV iyo daawadayaasha soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan marka labaad runtii marka laga hadlayo qurba joog iyo qaran joog labaduba horta waa dad soomaaliyeed oo wadankii yacni dadkii u dhashay oo muwaadiniintii wadanka ah qolo walbana waxay leedahay faa'iidadeeda gaarka ay wadanku u leedahay marka laga hadlayo marka dowrka laga rabo qurba joogta in ay ku lahaadaan wadankooda in badan oo kamida way kasoo baxeen tallaabooyin badan oo aada u wanaagsan oo wax badan ka bedelay dalkana way sameeyeen laakiin waxaa jiro qodobo muhiima oo dad badanna macnaha ay inta badan aaminsan yihiin oo ah waaye aragnimada sheega waaye aragnimada la yiraahdo bimacnaa qofka markuu wadankii muddo ka maqnaa 30 sano 40 sano waaye aragnimada uu haysto oo wadankii uu joogay uu ka haysto markuu la soo laabto waaye aragnimada ayada ah ma u cuntantaa macnaha xaaladda markaa taagan ma la jaan qaadi karaa oo wax ma ka bedeli karaa macnaha marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo inkasta oo waxyaalo badan oo muhiima ay qabteen qurba joogta haddana qofka magaca qurba joognimo inuusan macnaha ahayn magac ka tarjumaya sidiisaba ee waaye aragnimo iyo aqoon iyo ilbaxnimo iyo xadaaro wadanka qofka uu joogay saameyn ay ku leedahay uu kasoo laabtay ama uu sanado badan ku noolaa midda kale oo muhiimka ah waxay tahay oo in la baraarujiyana u baahan qurba joogta soomaaliyeed 100% sida loo baahnaa ma uga faa'iideeyeen haddii ay jirto aqoon marka aqoon haddii soo barteen ma uga faa'iideeyeen ayadana waa su-aal kale su-aasha labaad waxay tahay xaaladda wadanka ka taagan dhanka waaye aragnimo maka la yirahdo ma qurba joogta macnaa u haboon mise qaran joogta ayadana waa su-aal kale maxaa yeelay xaaladda dadka dadkii ku soo noolaa oo sanado badan wadankii aan meel oga bixin ayagaa uga waaye aragsan
dhanka xaaladda markaa taagan iyo sida xalka loo heli lahaa laakiin qofkan waxa laga yaabaa inuusan wax badan ka ogeyn dalkii inuusan tallaabadii uu qaadi lahaa waxa ka hor imaan lahaa inuusan garanayn macquula marka midda waaye aragnimada ah waxaa haboon in looga dambeeyo dadkii waddanka joogay oo waddankii baxay qalimo aan dib ugu laabto qalimo maadaama shirkan qurbajoogta ay ka tashigooda u ahaa iyo sidii ay isu kaashan lahayn guud ahaan ma u malaysaa in xagal kale marka loo fiiriyo dagaal kale oo qalinjoogta la wada jiro maya sidaa uma arko oo hadda qalinjoog iyo qurbajoog waa dad wada maaragtay muwaadiniina oo waddanka u siman midna duruufaha jiray unbaa eriyey oo dibadda uu tegey ma uudan goosanin ama fantasy uma aadin ama choice ma ahayn qofkaas uu xor u yahay laakiin waxay ahayd dagaal baa dhacay sidaas uu ku baxay waddankiisa uga tegey baahee waddankiisa mauna nicin middeeda kale qofka qurbaha joogaaye waxaa ku jira dareen badan iyo masayr badan waayo waxaad arkaysaa waxyaabo wanaagsan ama horumar ama nabad ama waxyaabo un development ah oo waddanka aad joogteeda laakiin u dhalan ee ka socda waxaad marka qalbiga ka jeclaysanaysaa war hadduu waddankaygu sidan ahaan lahaa ama aan fikraddan iyo maaragtay aqoontan ama waxaanaan u jeedo waddankaygu u baahan yahay aan la tegi lahaa ma aha jallenge lagula jiro dadka qaranjooga ah ma aha xumaan mana aha in maaragtay laysleeyahay iyagu ha lagu cabburo ee waxay tahay sidee waddankii annagoo waaye aragnimadii haysana aqoonteedii dibadda iyo sidii wax loo dabiqi kara naqaana fahmina karana arrin walbaaba meeshay ka xun tahay isla markaana sida loo saxana aan wadano sidee annagii walaalaheen waddanka joogay ay waddankii wadajir aan u dhisnaa waddamada dadka qurbajooga ay u dhiseen ee maanta lagu naalooday ee dadkooduna badankooduba ay rabaan inay ku wada noqdaan waxaa ka mid a oo aan dibaddan isla wada joognay oo aan hadda aragnaa dadka la yidhaha waddanka la yidhaha ghana wuxuu ahaa waddamada ugu dhoof badan dadkiisa waayihii hore dadkeeda aada u dhoof jiray kamid a iyagii nigeria laakiin specially ghana dadkeeda markay wax barteen ay waddanka ku noqdeen ayay waxay ka dhigeen waddan horumarsan dimuqraadiyadiisa dhaqaalihiisa aqoontiisa wax walba wax walbana qurbajoogtaas ayaana u sabab ahaa laakiin waxay haysteen situation dhulka uu nabad yahay dalkooda maantaba waxay ka mid yihiin waddamada africa ee lagu rajo weyn yahay inay dadka horumarka ugu weyn gaari doona ay tahay waxaana u sababa qurbajoogtooda oo aqoontii waayo aragnimada dibadda la noqday kuwii gudaha oo ogolaaday inay wax isla qabsadaan wadaqabi biyoqabi isu bahay marka hadda waxa annaga aan leenahay qurbajoog ahaan waxay tahay walaalaheen qaranjooga ee gudaha joogana hana ogolaadeen annagana waxaan ogol lahay inaan fikirkii aqoontii iyo waayoaragnimadii aan isu keenno waddankan aan wada leenahay aan wada dhisano laakiin wax jallenge la yidhaahdo ma jiro waa laga yaabaa haddii tartamo ama dareen uu iska yimaado marka shaqo loo tartamo oo ay waayoaragnimadiisi ay badato kan qurbajoogta waayo waxaa laga yaabaa luqadihii waddanka looga shaqaynayo ama hay-adahaasi u baahnaa inuu haysto waayoaragnimada inuu haysto inuu waxyaabo badan oo marka xitaa interview lala yeelanayo uu ninkani ama uu sheegi karo ama uu isleeyay waa ninkan waa nin rajo fiican leh oo macnaha fahamsan waxa shaqada loo qaadanayo qofka gudahana aqoonti waa leeyahay laakiin waayo aragnimada ayaa ka maqan marka taasaa laga yaabaa in 70% loo qaato dadka qurbaha ka yimi taasna colaad ma ahe waa walaalka aad wax ka baranayso waay kugu soo laabanaa qalimo ustaad faarax marka la fiiriyo qalimo wuxuu ka dhawaajiyey dhowr qodob oo muhiim ah marka laga hadlayo hadda marka la fiiriyo fursadaha hadda marka la fiiriyo shaqooyinka iyo guud ahaan qurbajoogta hadda waxaa maleysaa inay kaga badan yihiin dadkii dalka ku sugnaa ee wax ku bartay ama u joogay colaadii dalka marka laga soo tago maxay tahay sababta qurbajoogta fursadaha ugu badan ay u heleen idinkoo dalkii wax ku bartayna aan fursadahaas u weyseen ayuuba mahadsan tahay qodobka muhiimka ah wuxuu yahay in badan la isweydinayo inta badan sanadihii u dambeeyey gaar ahaan 4 sano u dambeysay waxaan ognahay in maamulka iyo siyaasadda inta badan ay u badnaayeen dadka qurbajoogta ah taasoo sabab u ahayd macnaha in inta badan bosishinada ugu sasare dalka ay markaa dadka qurbajoogta ah maamulayeen mida oo yani in la ogaado u baahan waxay tahay iyada nafteeda haddii waayoaragnimada dalka dibaddiisa lagala imaanayo ay tahay mid xal u heli karta xaaladaha adag ee dalka uu ku jiro 4 sano iyo yani bosishinada iyo tallaabooyinka ay qurbajoogta hayaan risaltiga kasoo baxay inta badan waa la arkaa dadkii marka oo dalka wax ku bartay ama dalka aanan ka bixin in ay waayaan mas-uuliyaad aada u fara badan ama tallaabooyinkii loo baahnaa inay qaadaan inay qaadi kari waayaan waxaa sabab u ah
in badan oo qurbajoogta kamid ah inay macnaha aaminaan in qofka hadii uu dibadda ka yimaado ama uu dalka dibaddiisa ka yimaado uu muddo yacni ku noolaa ama sanado badan dalka ku noolaa inuu asaga yahay qofka keliya ee wax xalka u heli kara ama uu yahay qofka keliya ee maanta xaaladda lagu jiro wax ka bixin kara waayo haddii adiga aa aaminto inaad adigu tahay qofka ugu aqoonta badan inaad haddii aa aaminto inaad adiga tahay qofka keliya ee wax samayn kara macnaha waxaa ka soo baxaya in mas-uuliyaadkii iyo mas-uuliyaadkii sida caamka loo wada lahaa in marka dad yow gooni ah yacni la siiyo taa marka ajligeeda marka waxaa dhacday in dadyowga qaar ay dhahaan waxaan rabnaa inaan baasaboor ajanabi ah aan helno ama aan waqti ku bixino inaan baasaboor ajanabi helno maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay baasaboorka ajanabiga ah inuu macnaha kaga hormarayo qof kale oo aqoontii iyo khibraddii iyo waaya aragnimadii u leh meesha markaa mas-uuliyaddii responsibility-ga loo dhiibayo marka dhibaatada jirta waxay tahay inaan aaminnayba in qofka macnaha baasaboorka ajanabiga wata ama qurbaha ka yimid uu yahay qofka keliya ee xalka keeni kara qalimu aan kugu laabto marka la fiiriyo aqoonta iyo waaya aragnimada qof kasta intuu ku sugan yahay ama dalka gudihiisa ku sugnaada ama dibaddiisa ku sugnaada labaduba sida u hela ayay ku xiran tahay marka la fiiriyo ma laga yaabaa in qurbajoog badan oo aqoontii iyo waaya aragnimadii lagu tuumay aan lahayn in dalka markay yimaadaan baasaboorka ay wataan dartooda lagu siiyo shaqooyin kala duwan sidaasna qallaaso iyo dhibaato kale hor leh iyo maamul xumo ay la yimaadaan run ahaantii marka ay noqoto shaqasiinta horta laysma weydiiye baasaboorkaaga soo qaado oo c v-ga marka lagu weydiinayo aqoontaadii waaya aragnimadaada laguma weydiiyo baasaboorkaaga ee waddanka ka timid inaad foreign passport inaad wadato iyo mid somali passport inaad wadato waxaa la isweydiiya ama c v-ga lagu qorto ama interviewga laysku weydiiya waa aqoonta shaqada laysku qaadanayo markaasi aad u leedahay ee ma aha in lagu yiri maqurbaa ka timid ha priority aad leedahay ama local baad tahay oo waddankaad dumaad ku baratay maya tana ma qaadanayn laakiin waxaa la eegaa imtixaanka ama interviewga la qaadayo ee dadka waayaariga ay fadhiyaan ee qofka marka professional job oo qofna technocrat oo shaqada yaqaana loo qaadanayo waxaa la qiimeeyaa waayaarignimadiisa aqoonta uu leeyahay shahaadada uu wato laakiin lama fiiriyo baasaboorkiisa meeshu ku yimi waayo dhammaan soomaaliya la wada yahay waa la wada siman yahay laakiin waxaa jira another case african joognaa soomaaliyan joognaa oo corruptionku iska badan yahay waxaa laga yaabaa mid aan aqoon iyo waaya aragnima midna aan lahayn laakiin dibadda ka yimid oo qurba jooga in nin uu qaraabo ay yihiin ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama qof un meel jooga ama hay-ad yacni madax bannaan laakiin uu nin reerkiisa ama qaraabadiisa ama una ay isugu dhow yihiin uu joogo inuu si garabeeshan ah uu ku siiyo shaqo qofka kale ee aqoonta leh ee gudaha wax ku bartay markaa uu arko nin aan aqoon iyo waaya aragnima lahayn uu personally uu yaqaano oo positionkii la siiyey ama shaqadii la siiyey taana ay dareen geliso wayna dhacdaa 150 ama ka badan shaqooyinka soomaaliya la bixiyo ee professionalka loo baahan yahay badanaa kuma baxdo si cadaalada wasaaradda shaqada sportiga ay keento tartan cadaalada ma keento oo qof gudaha iyo kan dibadda c v-goodii aqoontooda la qiimeeyo waxaa badanaa hela shaqooyin niman gadaal kasoo wareegtay daaqadda kasoo gala kaasa hadhowto marka markay shaqaalihii wasaaradda ama wakaaladda ama hay-adda ka shaqeynaya ay arkaan oo aan wax c v aan lahayn oo aan shahaado wada laakiin qurbajoog ahaa oo waqtiga dagaalada iska cararay ayaa waxaa keenaya marka in image xun ay siiyaan dadka qurbajoogta ahaa oo la leeyahay baasaboorka wax lagu siiya no dhab ha noqoto guddi cadaalada oo wadaada u badan oo rasmi ah yimaada marka shaqo la bixinayo oo shaqo u baahan laakiin shaqo dhab ah oo professional ah oo rag technocrats loo baahan yahay waxaa laga yaabaa ninka gudaha inuu ka qaado ninka dibadda ka yimid laakiin markay noqoto wasta iyo waxyaabahan oo komisionaal laysku keena iyo ana yaana loo xisaabin taasi qurbajooga aado laakiin kuma unin hela aqoontiisa wuxuu ku helay dad siqaano garabeshan gadaal daaqada laga soo geliya all that wax loo xisaabsan maha laakiin dadka waaya arag wax ka yimaada qurbajoogta ee rasmiga ee cv-goodu fiican yahay waxaa laga yaabaa fursad fiican inay haystaan marka ay la tartamayaan dad gudaha jooga marka garabeshanka ayaa la kala saaray tan dhabta loo bixiyey dawadaag weli waxaa la socotaan barnaamijka raadraaco si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka waxaan caawa si gaara u falanqeynaynaa waxaa maanta magaalada muqdisho laga daafuray shirka siyaasadda qurba joogta qaranka soomaaliyeed oo ay ka qeyb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka xildhibaano iyo marti sharaf kale waxaan u mahadcelinayaa barnaamijka nagala qeyb galaya aqoonyahan maxamed nuur qalimow oo london ku sugan iyo faarax maxamed cabdulaahi
oo isaguna qamid aqoonyada magaalada Muqdisho Mustafa Farax aan kugu soo laabto marka la fiiriyo dadku waa dad Soomaaliyeed ha ahaado qof dalka joogay ama qof dibadda ka yimid oo labaduba waa la wada sameeyaa dalka marka la fiiriyo ma waa aragta marka shirka ay qurbajoog si gooniya u qabsadaan oo looga hadlayo ay qurbajoog iyo in si gaar ay qurbajoogtu u tashtaan ay wadan uga talayaan in qaran joogtii la waayo booskoodii ahaa inay isu yimaadaan oo ay ka hadlaan ee naftirku 30 sano ama 40 sano dalka u joogteen way araga u tihiin wixii dhacay maxaa loo waa in la helo qaran joog iyo soo timaada een iyo ma san tahay een waa qodob muhiim ah een umada hadii kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga labadaba waa muhiim in ay ayahooda ka tashtaan maxay la umadu hadii aysan ayadu ayahooda ka tashanin hormarkeeda aysan ka tashanin cid uga talinaysa ma jirto een isku duubnaanta iyo wada shaqeyntana waa waxyaalaha lagu gaaro een hormarka waa pointiga kaliya hormar lagu gaari karo een horta in yaani isku yimaado oo shir la qabto oo ayahooda ay ka hadlaan muhaadalka isu kordhin kartaan waa arrin muhiim ah oo aanad u soo dhaweyneyno een taas mid aan ku daraynaa waxay tahay oo muhiimka ah in macnaha een dadku qama qurbajoog ahaadaan ama qaranjoog ahaadaan in ay doorkooda macnaha garanayaan qurbajoogta opportunity badan baa jira ay dalka ugu faa'iideyn karaan een meelo badanna way ugu faa'iideeyeen laakiin in la macnaha aan la isku qasin oo macnaha wixii ay qaban karaan oo muhiim ah oo wanaagsan ay qabtaan laakiin hadii marka qofka qurbajoognimo oo wixii dhan macnaha uu soo istaago ee waa sameyn karna maxay yahay qurbajoogan ahaay oo way arag baan nahay noqoto markta maxay noqonaysaa in meelo adiga aadan aqoon u lahayn ama macnaha aadan wax ka keenin karin ina gasho taa marka waa macna in laga digtoonaado oo dadkan ayaga waxa ay qabanayaan iyo aqoontooda inay islaato mar walba waa achievementi in macnaha ee lagu saleeyo mid kale oo ah marka een qaran joogi in inta badan ayahoodi inay ka tashtaan oo isku duubnaadaan ay iska warqabaan ay suurgali weeyso een inta badan horta ma badna waa arin sax ah waana arin aad looga fiican yahay maxaa yeelay een qaran joogu saa ogtahayba een xaalad aad u adag bay soo dhabar adeegeen een xaalado badan wadanku ay ka soo bixiyeen gaar ahaan ee fiildiga waxbarashada saa ogtahayba in jaamacad laga abuuray wadankii laga asaasay xilli ay xaaladiisu aad u adag tahay waxyaalo badanna way qabteen wada tashi iyo wada socodna way jireen laakiin waayadan dambe in waxoogaa gaab yimaado oo dadkii ay kala tagaan ama isku xirkii waxoogaa uu daciifo waxaa laga dhihi karaa macnaha xaaladaha dalka ka taaganna in ay oo weliba dhanka amniga ah ay saameyn ku leedahay laakiin waa pointi aad iyo aad muhiim u ah oo aan bogaadinayno mar walbaba in ay joogteeyaan waa garto safarcada ama suntaa qalimow aan ku laabto qalimow shirka maadaama magac gooniya uu ku socdo oo ah siyaasadda qurbajoogta qaranka haddii la yiri siyaasadda qurbajoogta dhanka kalena waxaa imaan doonta siyaasad qaranjoog inay la yimaada iyaguna ma haboonen soo ma habooneed in magac ka bedelan kan qurbajoogta siyaasadooda in la isticmaalo ahayd ama magac ka ballaaran si dadku ay ugu sii noolaadaan shirka run ahaantii horta mid shacabka soomaaliyeed ayaan ka codsanayaa oo ah in naloo kala qaybeen laba group oo la kala yiraahdo qaranjoog iyo qurbajoog oo inta layska daayo duruufaha unbaa keenaye la yiraahdo soomaali waana jeclaan lahaa xitaa in shirkaasi uu noqdo mid dhammaan ay isku wada jiraan si aan two groups loo noqonin two groups dii loo noqdo waxaa imaanaya wax la yiraahdo rivalry ama rivalry saan isku noqonaynaa gruubo oo yacni isyara diidan oo kala noqonayaan laba kooxo maaragtay haddii laba kooxo darisa xitaa hadaad aragto oo magacyo loo kala bixiyo wax uuna xitaa marka ciyaarta isugu yimaada way isyara diidaa oo defosiyaasha ama fanskooda way isdiidaa mar waxaan jeclaan lahaaba in kelmadan qaranjoog iyo qurbajoogta horto meel layska dhigo oo soomaalinimo waddankaa naga burburay qaar baa cararay dibadda aaday oo fantasi uma aadin iyo dalxiis duruufaa ku kalifay qaarna waddankay sii joogeen oo maaragtay ilaahay u qoray inay sii joogeen waddanka sii hayaan oo laguma soo guuraayo hadhowna markii hadda waqtiga la gaaray in xoogaa duruufu ay isbedeleen oo nabad ay timid waa isku soo noqonay marka inaan magacyo isku bixino horta isno good ma fiicna oo xataa two groups oo si kala fogaada noqonayna haddii shir la kala qabsado oo kuna la yiraahdo waa qurbajoog oo halkaas shir ku leeyihin kuna waa qaranjoog halkaas ku leeyihin all this maaragtay in layska daayo yani aan yani niyadeyda aan ka jecelahay oo two groups ayna noqonin oo soomaali wadani ah wadajira oo waddankooda usoo noqda civil warka ka baxaya oo horumarka waddankooda rajaynaya aan nahay kii dibadda qurba ka yimid ee waaye aragnimada lahaa iyo kii waddanka jooga ay isla wada qabsadaan oo waddankaa horumarkiisa ay ka shaqeyn sida gaana ka dhacday oo maanta horumarku ku gaaro kale soomaalidu waxay yiraahdaan budahays iyo biyahaysta miyama aqan way isu baahan yihiin ya marka labadeen waa isu baahanna qaranka waa wada leenaa wada dhisano anana laga daayo
in rivalries aan isku noqono two groups aan noqono ta kale policy u gaar ah oo qurba joogta ay leeyihiin maba jiraba oo aanan ahayn inay waddanka horumariyaan nothing else agenda kale ma bi iman karaba waxna kulmin kara waxay tahay meelo badan oo adduunkan ka wala nimid laakiin one hal agenda leena oo ah development for our country waddanka inaan horumarino kaliya nothing else wax kale oo jirka ku nahay ma jiro way aragnimada inaan waddankeena ku soo wareejin walaal dad badan baa jira waddankeena ku soo noqdaan jacayl markaad qorsheyso in family-ga iyo cid walbaaba ay ka dhaadhiciso in waddanka loo noqdo ayaa waxaan qarax iyo waxaan dhacaya markaasaa blankii oo dhan isbedelaya laakiin haddii maanta nabad peace ay noqon lahayd sida waddanka Ghana oo kale aad horumarka ay gaarsiiyeen dadka qurbaha ka soo noqday ani waxaan hubaa xamar dadku maba qaadi lahaynba 1 million people oo Soomaali oo dibadaha ku nool waa ka badan laakiin 1 million minimum waa soo noqola because carruurtu waa khatiyaan laga taageeyo oo rabaa in maareeyo waddankoodi la baro afkoodi la baro dhaqankoodi la baro waddanka lagu talaalo oo niyadoodu ay saa u gasho laakiin anagii waa dad waaweyn aan ka badbaadin laakiin carruurteena kama badbaadi karaan inay nolosha reer galbeedka ku tagaan hadda waddanka lagu soo celin waqtiyada qaar ama aan si caadi ah loo soo celin marka laba group ma nihin waxaana qurba joog iyo qaran joog laas u baahan laakiin magacaana laga daayo oo Soomaalinimo una lagu shaqeeyay taasan leenaan. Waana safar makala fiiriyo hadda maadaama shirku la daafuray siyaasada qurbo joogta qaranka Soomaalida uu yahay maxaa ku macnaheeda siyaasada qurbo joog makala fiiriyo. Ayuba ma san tahay siyaasada qurbo joogta marka la dhahayo ama laga hadlayo waxay ku qeexaan how can we promote our country. Wadankeena sideen ku hormarinaa oo siyaasadeenu waxay tahay leeyihiin macnaha sidii wadanka loo hormarin lahaa waa arrin wanaagsan waaye inkastoo anagu aan lahayn wadanku dadka dibadda ka jooga iyo dadka gudaha joogaba hawada tashtaan oo hawada faristaan oo siyaasadii laga dhigo hal mid oo ka tarjumaysa sidii wadanka loo hormarin karaa taamirka laga soo gudbo wuxuu sheegay ustaadka in dadku isku baahan yihiin waa arin sax ah waa isku baahan yahay laakiin midda meesha uu khaladka ka jiray waxa tahay ama isku fahmi la yahay dadkii wadanka aanan ka bixin 30 sano u dambeeyay intii yacnaha dagaalada iyo dhibaatooyinka lagu jiray oo wadankii ku dhashay hadii aan rabno inaan macnaha aan la shaqeyno ma waxay tahay inaan fikir iyo wixii dhaqaale markaas aawadi karno aan ku biirino mise waxaan leenahay anaga qurbaha ka nimid oo way arag ah noo laga dambeeyo taladii dalka taas oo marka dhibaato ugu badan iyo is afgaran waaga meesha uu ka dhasho dadka qurba joogta ah hadii ay wadanka ku soo laabteen fursado badan baa jira in macnihii maalgashi ay wadanka ku sameeyaan in wixii marka tala iyo tusaale ah ay dadka la wadaagaan laakiin dadkii wadanka joogay oo wadanka ku dhashay oo wadanka aanan meel uga bixin in looga dambeeyo talada dalka iyo sidii wax loo wadi lahaa iyo sidii xalka loo heli lahaa waagtii farax ma santa gabagabadii barnaamijka soo gaarnay qalimo shirkan maadaama maanta si rasmi ah u daafurmay maxay kula tahay oo xilligan ku soo beegay in shir looga hadlayo siyaasada qurbo joogta Soomaaliyeed lagu qabto Muqdisho iyadoo xilli doorasho inuu soo diyaarinay sida badan sidaad og tahay dadka qurbo joogta ah waxay daneeyaan siyaasada iyo inay ka mid noqdaan iyo inay involved ku noqdaan siyaasada ama qaarkood ay position ka helaan sida xildhibaan iyo wixii ka sareeya qof walba ma rajuu leeyahay inuu maartay siyaasadaasi qaranka uu dhexda ka galo haddana waxaa la joogaa waqtigii siyaasada Soomaaliya isbedelaysay oo doorashooyin jiraan oo qofkii markii hore ku talagalay inuu reerkiisa xildhibaan u noqdo qofkii ku talagalay inuu maareeyo dawladda ka mid noqdo qofkii ku talagalay inuu campaigner noqdo oo nin uu dadka tartamaya uu noqdo campaign leader kiisa ama asaga laftigiisa uu isleeyahay wadanka isku tijaabiyo dalka aad madaxweyne ka noqoto ama ra'iisul wasaare ka noqoto ama waxuun xubin wax tari kara aad ka noqoto marka taas saakeenaysa in hadda lagu soo bato shir ay qabsadaan si ay involved ugu noqdaan aad ugu dhaxgalaan siyaasada because this is the time waqtigii siyaasada la dhaxgelinaa aan hadii adanka leedahay iyo hadii kalaba hadheer waaye marka wadaad case ayaa horta shirka ay u qabsanayaan oo ay isu bahaysanayaan laakiin anigu waxaan qabaa in dadka lagu dhex milmo oo aanan si gaar ah loo fariisan oo dadku ay noqdaan dad uun duruufo marka hore ay kaxeeyeen haddana soo noqday waayarinaya aqoon iyo dalkooda inay saan fikrad ah wata taasi laakiin aynan rivalry aynan noqonin maaragtay kooxaha iska soo horjeedo qurba joogi qara joogi waxa in laga gudbaa ani this is my marriage fikradeyda ama taladeedu taasi ku soo urursan tahay waana filaa inay dad badan oo qurba jooga ay siyaasadu sanadkan soo geli doonaan
laakiin waxaan leeyahay waddanka loo shaqeeyo miyaanan la abuurina two groups qaran joog iyo qurba joog oo sii xoogeysta oo marka dambe u xoobsiibta waxyaaba aanan la filaynin. Waxaan noqon waxaan nahay dad waddankooda dhibaato uga cararay, haddana soo noqda dhismihiisana diyaar u ah. That's it. Aan ajendeena u yahay inuu dalkaas dhismo. Taladeedu waa taas. Sada maasan tahay, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kelimadeyda. Dadka qurba joogta ah waxaa jira macnaha asbagtiyo fara badan oo u baahan in la maalgeliyo oo wax laga qabto. Laakiin xilliyada electionska ay soo dhawaadaan, in lasoo ordo oo nin walba meeshuu joogo uu kasoo ordo wixii uu heli karo oo income ahaa uu hore usoo qaato, taa micnaheeda waxaa la dhihi karaa keliya in focuska la saarayo in kursi la helo. Kursi in la helana muhiim ma ahe, muhiimaddu waxa weeyaan in dalkan iyo dadkan wax loo qabto. Dalka iyo dalka in wax loo qabto waxay macnaha ay ku xiran tahay ama saldhig u noqon karaa in waqti walbaba dadkii in lagala taliyo arrimihii, in yacnii talo lala wadaago, in waddankii involved lagu noqdo. Laakiin haddii lasoo ruculeeyo keliya xilliyada doorashada ay dhacayaan, taa micnaheedu waxa weeyaan dad macnaha kursi markaa focuska saarayo inay yihiin. Marka in macnaha xilli gooni ah aan dadaalo iyo waxyaalo aan lala imaanine, in macnihii talada dalkan ma kuma xirno keliya doorasho, kuma xirno 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano midna kuma xirna. Waa dal macnaha weligiis jirayo. Marka qofka waa in yacnii emotionskiisa ay yacnii ahaadaan waddankan sidee wax ugu qaban kartaa, dadkan sidee macnaha ugala qaybsan kartaa xaaladooda. Laakiin yaan lagu soo koobin keliya qurba joogta aysan ordin xilliyada electionska ay jiraan, aysan macnaha lacagahoodii iyo waxoodii waxay sameyn karaan, aysan siyaasadda ku bixinina. Talaabo kasta oo dalka wax loogu qaban karo ha sameeyaan, xilli kastana dalka ugu baahan yahay, maaha in xilliyo gaara ay kusoo kooban arrimahood. Farax, aad baad umahadsan tahay daawadaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Ustaad Faarax Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah qoyaanada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa oo khadka iskaabka magaalada London ee Ingiriiska uga jiray aqoonyahan Maxamed Nuur Qalimo. Isaguna aad baan ugu mahadcelinayaa saaxiibada farsamada, yaani uguna u mahadcelinayaa tan iyo barnaamij mid kalena mid intaynu ku kulmi doono. Nabadgelyo.